حكومه سومااليلاند ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee laga qarameeyay deegaamada gobolka Boholle waxay ku soo bandhigtay deegaanka Carraweyn 30 km dhanka waqooyi ka xiga magaalada Boholle ciidamada la qarameeyay oo gaaraya ilaa 260 askari ayaa waxay agaha ku jiidayaan hubiye sanad military iyo waliba gaadiid dagaal waxana ciidamadani oo fariisinkoodu yahay deegaanka Carraweyn soo kormeeray wasiirka xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaan Garaad Soofe iyo si rasmi ah ciidankan soo la wareegay taliyaha aaga bari ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sarreeyo Guuto Cali Barre waxa intaasii sii dheeraa oo madashaasi ku sugnaa uqaasha iyo xagaradka deegaankaasi gaar ahaan beesha Cali Gari oo ah beesha ay ka tirsan yihiin ciidamadani maanta lagu qarameeyay ciidamada Soomaaliland waxana uqaashan oo gaaraysa ilaa 12 jif caaqil ay si cad u qeexeen in dhammaan ciidamadii kala duwanaa beesha Cali Gari kaga jiray deegaamada Puntland iyo Khartoum ay kala soo baxeen isla markaana ay dhammaantood bay isugu soo biyaashubteen dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland tiyaarna ay maanta u yihiin inay wax la qabsadaan dalkooda Soomaaliland anoo gorrin ba halkaasii ka hadlay taliyaasha ciidamadani kuwaas oo ka xogoramay marxaladii kala duwanaa ee soo maray ururinta iyo qaramaynta ciidamadan tirada badan ee la dajiyay deegaankaasi Carraweyn mudane wasiir general Cali Barre ciidanka halkan ku fayshsan waxa weeye ciidankii beesha reer Cali Gari Ahmed ee ku jiray Khatumo Puntland iyo meelo kaleba waxaanu isugu soo ururinay beesha oo midaysan oo odayaasheedii wadatay iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoonyahankeedii waxaanu ku midownay inaanu ka baxno mucaarad oo aanu Soomaaliland noqono waxna la qabsanno sidaas aanu ku midownay ciidanka oo dhan 260 askari waxa ku soo kacay inay ku wiibaleyska waxaanu soo qaadanay ninkii nabad sugidda ugu sarreeyay Puntland ee turjubaanka ka ahaa waxa yagiyo dhan waa soo ururinay ciidankaas aanu maanta soo diyaar garaynay waxaanu taliye doonaynaa mudane wasiir ciidankii inaad qaabishaan oo nagala wareegtaan qorshihiisa iyo nidaamkiina waxaanu lahay bulsho soo wada guurtay dhammaan hadday cuqaashi leedahay hadday ciidankii leedahay bulsho soo wada guurtay bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ka wakiila beesha cuquusha beesha ricaiga cuquusheeda oo halkan waxaanu u taagannahay inaynu wax wada qaybsanno hadday tahay ciidamo hadday tahay qaybti bulshada ee aanu xaq u lahayn iminka oo ifan ciidankii nagu horreeyay horta waa kuwa 260 baa ku saayida ragga qoryaha sita ee yimidna waa celin kar weyne waxaanu codsi taliyaha u faraynaa wasiirka iyo taliyaha ciidanka waxaanu u faraynaa 60 nin ee 200 saayidka ka ah in loo tixgeliyo oo la raaciyo ciidanka ay sababtu tahay waa ciidan beeleed oo ciidan beeleed ku yimid waana wax xumaatay inaanu kala gurno markay soo dhaceen konton waxa maya kontona dowlad ma qaadan karo weyn maanta Soomaaliland waa dowladdii waxa ka mid ah libaaxa Afrika maanta 60 waxa maya aan ugu baryay nin way la raaciyaa insha Allahu ta'ala reerkani waa reer qaran oo taqaanaan 1960-kii gobolnimada Soomaaliland ay ku dhalatay waqooyi idinka la orday ee ay gariba dhaliyey been ma hadalkaas ninkii yuri geela markaa lagu daro awrka 7 gaas baxa ee u kaadiya reer Cali Gari buu ahaa kuraasta maalintii kowdii luur iyo isku dasamay ninkii qaybiyey nin reer Cali Gari waa Xasan Deel buu ahaa ninkii yuri waa badaw raayi ee Ingiriisku Xasan Deel buu ahaa maantana waxaanu rajaynaynaa in burjiga reerku leeyahay goolistaaga Soomaaliland ay dhalato aadan rajaynaynaa reerku waa reer daraawiisha billigada ma cuno khiyariga kuma cuno ma cuno maarta caaglaynta ma naqaano raggana sida asxaabta ugu dhibantay caalamka iyo ugu dhibanayaan gobolada Soomaaliland oo lagu wadaasi doonaa iyagoo qarnimada gaajinaya waa in loo xaqiiqiyaa xuquuqdooda la madariyeelaa tiradoodana la kordhiyaa dhul fara badan oo ballaaran bay ka howlgalaan 12 magaalo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla yaa beesha reer Cali Gari degan tahay 12 magaalo
وحدود الصومالان كتالا باي وحي دقنت هاي بيش الريع القري هل كالا سدر باكو حكتا الروين باكو حكتا وحاكو حكتا شف باكو حكتا سرمان باكو حكتا للا معنا تشرا دن دن حمر لغو حد انحار دوبا قدود حكلا كدعلي يبوه الله دي اي كيهين لبرونا لبر لبر بريمي كيهين تو قبل كعاف عيدن كعروي لغو آس آسي وحانو آدي آدو قفر أحسان هاي إلان كمبن نغنو عيدن كا ودرين كيهو آدي آدو قفر أحسان هاي وحانو كلفي مركانو أرقني جيدي صعودك جيدي صعودك النبادات اللو باهنا إن مامل كسومالي لان أولا وضلها وحلالا قيب صدو iyo gogoshii markaan aragnay gogoshan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ahmed maxamed maxamuud siilay uu noofidiyay anagoo ku faraxsan ayaanu kamid noqonay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waana ku faraxsanahay dareenka iyaguna maanta aad iyo aad buu noo farxad gelinaya sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aaga bari sarreeyo gooto Cali Barre ayaa tilmaamay in ciidankan ay yihiin kuwa soo dhamaystiran isla markaasina oo si rasmi ah ula wareegay xunaamaan balaadhan radio saraakiisha kala duwan ciidankan hoggaaminaya oo tilmaamay in ay yihiin kuwa lagu aamini karo ciidamada kala duwan ee dhawaan lagu qarameeyay deegaankaasi ka beesha Cali Gari ma cusbo Soomaaliland kuma cusba waqti hore ayuu jiray waxaa kamid ahaa ciidamada qaranka adigu nasiib darro si wax kastaba sabab ha u ahaadeen uu ka baxay haddii maanta aad tidhaahdeen Soomaaliland waa wada leenahay awal bal lug baa kula jirtay tii labaadna waa la soo galay waxaanu idinku soo dhoweynaynaa maamuus iyo rabitaan iyo jacayl waxaan leenahay ku soo dhowada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad ku soo dhowaada mar saddexaadna ku soo dhowaada sacabka ganaac ayaana idinku hambalyeynaya maadaama tidhaahdeen mudlan waa kala soo baxnay kii khaatuun lagu jirina waa kala soo baxnay de marka wax lee khaatumo idinka horseed u ah idinka ayaa ku dayashadii laydinka qaata wadamintii wasiirka xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu tilmaamay in ciidamadani lagu qarameeyay deegaanka Carrawayn ku aanay ahayn kuwa cidna duulaanku ah balse ay ka shaqeyn doonaan difaaca iyo qaranimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Al-Rahim aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaanba jeneraalka ila socda Cali Barre labada korneyl iyagoo hawsha tan xilka weyn iska saaray korneyl Abakar iyo Maxamed Jaamac oo runtii la'aantood aanay waxba socdeen saraakiil xigeenka odayada guud ahaanba beesha cid kastoo gacan ka geysatay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa idinka filaynay maanta inaanu idinku nimaadno nuxnuxdaa badnayd runta marka laga hadlo nuxnuxdaa waxa ayd meesha waxba ma jiraana durbaanna iyo waxba meesha la isku gargaraacayaado waxaa la doonayaa wax mataqaanayaan jirin waa idinka muuqataa sidaad noo soo dhoweyseen mar labaad baan idinka mahadnaqayaa waa sidii aanu filaynay sida uu jeenku idiin sheegay waa xaqiiq weeye waxaa ka mid noqotay inaad maanta tihiin kormeer baa laydinku yimi maanta laydan arkay ciidanka qaranka ayaad ka mid tihiin maanta waajibaad baad leedihiin waajibaadka ciidamada qaranka Soomaaliland ay leeyihiin baad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin mid lamid ayaad leedihiin ciidanku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka Soomaaliland xuduudda Soomaaliland bay ilaaliyaan cidna dhibaato kuma hayaan gaara ciidankana kuwan buu lamid yahay cid uu dhibaato gaara ku hayaa ama uu dhibaato gaara loogu samaystay ama dhibaato gaara uu ku samaynaya ma ay jirto waa ciidan waxa weeyaan deegaanka Carrawayn weeye meeshan aan maanta taagannahay degmada Boolaye waxay ka rakaa dhinaca waqooyiga cidna dhib kuma haya hadday tahay meel u dhow iyo hadday tahay meel fog wuxuu leeyahay waajibaad wuxuu leeyahay amarro wuxuu leeyahay amarrada la farnaa saraakiisha ciidanka ayaa farto amarta hashaate wax gaara iyo cid gaara iyo dhib gaara iyo midna cid ku haya ama uu ku sameynayo ama uu jeeda ama loo abuuray ma jirto taana waxaan jeclaynayaa halka kan jaamac Boodcade deegaanka Carrawayn gobolka Boohoole